kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamijkii falanqaynta wararka caalamka halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa dhacdooyin kooban oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia muqaalkan saaxiibadeena la wadaago wadna ku mahadsantihiin aradina iyo fikradaha kala duwan ee halkan mar walba aad noogu soo gudbisaan iyo sida aad noola socotaan inta waxaan ku bilaabaynaa sida aad la wada socotaan maalmihii la soo dhaafay gudaha waddanka Ethiopia waxaa ka jiray ismaandhaaf u dhaxeeya qulyaha Orthodox-ka waxay arintaasii dhibaato weyn u keentay xaaladda amni ee waddanka Ethiopia deegaanada kala duwan ayayna dibadbaxyo kala duwan ka dhigayeen deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid ah meelaha dibadbaxyadaasi ka sameeyeen ama isku dayeen ka sameeyaan dawladuna ay hor istaagtay oo maamulka dawlad deegaanku arrimahaas iyaga ka hor yimid waxaa jiray in ay markaas iyada ka xumaadeen cida abaabulada ugu badan ka wada deegaanada ay arrimahani ka soo horjeeda waa deegaanka amxaarada iyo buuraleyda oo aaminsan sidii ay horay dadka Ethiopia ugu soo xukumi jireen in ay wali u xukumaan dhinaca waliba maskaxiyan iyo diimahana ay ka xukumaan waxaa maalmahan socday horeyna u jiray eraya luqadda aad adigu leedahay ilaahaaga kuma caabudi kartide lagaana aqbali mahayo waxaad ilaahay ku weydiisatay tana laga aqbalaya waa arrinta ay in badan oo ka mid ah deegaanka oromada dadka ka soo jeeda ay ka xumaadeen waana midda keentay ismaandhaafka labada dhinac ee deegaanka oromada iyo amxaarada marka nimankan deegaanka amxaarada ama buuraleydu waxay mar walba u talin jireen dhinaca diimaha Orthodox-ka iyo kuwa kale ee la mid ah oo diinta Islaamka aysan ku jirin iyo waxay isku dayeen iyagu yihiin kuwa ugu kurkurroon oo marnaba aan la loodin karin waxay ahaayeen hay'ada iyagu maamulaan oo NGO-yo oo nidaamsan midii iyada ahayd bay oromo ka biyo diiday oo tiri horey haddaad noo dhahdeen luqadiina waxba la idinkaga aqbali maayo maantaan idin tusaynaa inooga baxa deegaanka nag waana tii dagaalka keentay oo la islaayay oo deegaanka oromada dad ku dhinteen dibadbaxyadii ka dhacay oo baadariyaal kala duwan deegaanka oromada laga tarxiilay deegaano kala duwan marka oo ka Soomaalidu ka mid yahay oo Bishaangulku ka mid yahay oo Sidaama ka mid tahay oo shucuubta koonfureed deegaanadooda oo dhan iyo sidoo kaleeto deegaanka oromada deegaanka amxaarada Addis Ababa dibadbaxyadaas iyo abaabulkooda ayaa jiray magaalada caasimadda waa waddanka Ethiopia Addis Ababa ayayiyo magaalooyin kaleeto ayay kaga dhawaaqeen maalinta axadda ee soo socota in dibadbaxyo waaweyn laga dhigo arrintaas dhowr jeer bay dowladda federaalka ka hadashay oo xitaa ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay waxa uuna sheegay in aysan xilligan munaasabayn waxyaabaha dhinacyada diimuhu ay wadaan weliba qoladan Orthodox-ka la eedeynay haddaba waxaa soo baxday amar dowladda federaalka Ethiopia ka soo baxay oo ah in wax dibadbax ah oo la xiriira arrimahaas aan deegaanada laga sameyn karin ama deegaan Soomaaliyeed ha ama mid oromaha ah ama mid amxaaraha ama caasimadda ha ahaato ama deegaanada kale taba ahaatee inaan dibadbax la xiriira arrintan muranka dhalisa ee qolada Orthodox-ka laga sameyn karin haba yaraatee dowladuna maamulada waxay ku wargelisay inaan haba yaraatee loo fasixi karin arrintan marka laba arrimood baa ka soo baxday kow in dowladu ay faantay qorshaha buuraleyda lagu eedeynayo ee ah waxay doonayaan in ay iyaga keligood wax ahaadaan dadkana muqooniyaan sida iyagu rabaan ay kuula dhaqmaan dibadbaxyadana waxyaabo kale ku hoos wataan oo heerarka ay gaarsiiyeen waxaad ogeydeen toddobaadkii hore baraha bulshada ra'iisul wasaare Abiy Axmed in ay sameysteen hashtag lagu baloogareynayo dhahan ra'iisul wasaaraha la xirabaa koonadiisa arrintaas marka golaha amniga ee waddanka Ethiopia way ka hadleen iyaguna kulan bay ka yeesheen waxayna go'aamiyeen inaysan dhici karin haba yaraatee wax dibadbaxyo ah taasi oo ay ku tilmaameen inay keeni karto iska horimaansho bulsho khilaafaad hor leh oo abuurma iyo khalkhal dhinaca amniga intaas darteed bay waxay dhaheen marnaba suurtagal uma aha maanta in la sameeyo arrintaas dadka qaarkood baa marka waxay dhaheen waa mid ka mid ah tallaabooyinka ama tusaalooyinka muujinaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed in uu sameeyay
iskudaygii ugu horeeyay ee amxaaro oo inay isaga kolba hoggaan dhinac ugu wada dadku ku eedeynayaan oo deegaankiisu ku eedeynayo TPLF ku eedeynayso dad badan oo siyaasiin oo waddanka Ethiopia ay ku eedeynayaan in uu iskudaygii ugu horeeyay ee uu awoodiisa ku tusinayo ama uu fariin ugu dirayo in ay midane tahay waxa la arkay isagoo wadooyinka magaalada Addis Ababa lugeynaya ra'iisul wasaaro oo isaga iyo asxaabtiisa iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin heer caalami ah ay iska dhex socdaan waxaana taagan khilaafkan xoog badan marka taas waxay ku tusinaysaa in ra'iisul wasaaraha uu ku tala galay talaabadan uu qaaday ee ah inaan haba yaraatay waddanka dibad bax looga ogolaan hadii marka dibad baxyadaasi la ogolaado ama ay dhacaanba waxaa imanaysa in ay rabshado waddanka bilowdaan rabshadahaasna waad ogeydeen deegaanka oromada markii beerihii Addis Ababa dibad baxyadii ka bilowday ee malazanaawu dadka laayay ee kacdoonkii finfinow iyo kadib beero kuwana ahaa la duminayaa iyo arrintii xaylamaryan riday ee abi axmed soo gaartay ee dhibkaad ogeydeen uu ka dhashay dibad baxyo yar oo kooban bay ahaayeen deegaanka tigreega sidaasi la mid ah waad ogeydeen dibad bax dhaca dhibaatada uu leeyahay waa mid deegaanka Soomaalida iyadana 2018kaad ogeydeen jigjiga wixii ka dhacay waxyaabahaasi oo dhan marka waa caqabad dhawaan horseedaya qalalaaso gudaha waddanka ka dhaca ama intay dawladdu wixii intuu faraha ka baxay dawladdu gacan qaado gacan qaadkaasi uu noqdo mid iska horkeena dawladda iyo bulshooyinka intuba si aanay u dhicin baa laga sii hortagayaa marka sida golaha amaanku ay sheegeen warbaahinta waddanka Ethiopia ee afka dawladda ku hadasha dhamaan wararka ugu waaweyn ee maanta ay tabinayaan waa arintan la xiriirta in qolada buuraleyda dibad baxyadii ay axada ku dhawaaqeen loo diiday waxa kale oo intaa dheer in warbaahinta deegaanka amxaaradu ay iyaduna si adag arintan uga hadashay oo ay warar fara badan oo dhinacyo kala duwan ah oo dawladda aad u eedeynayaan marka waxaad moodaa amxaari iyo dawladdu inay is eedeeyaan waayadan way yarayd laakiin marka laga reebo shakhsiyaad xaq jirin ah oo intooda badan dawladdu way taageerayeen laakiin maanta dawladdu bay si weyn u eedeeyeen oo u dhaliilayaan oo waa kan ay gaareen heer ah inay dhahaan aan baloogareyno baraha bulshada ee Abiy Ahmed laakiin ra'iisul wasaaruhu dhinacan kale qorshihiisa ayuu wataa kulamo ayuu wadaa nidaamkii isbeddelka iyo reformkii siyaasadeed uu sheegay inuu waddan ku dhaqaaqi doono ayuuna ka shaqeynayaa oo ilaa iyo hadda socda sida barnaamijkii kan ka horreeyay baan idinku sheegnayna kulamadii kala duwanaa ee ugu weyn golaha wasiirada ugu dambeeyeen dadkii uu la yeeshay ayaa ka mid ah isku soo wada duduube xaaladda waddanka Ethiopia gaar ahaan arintan ka dhalatay dibad baxyadan ay qolada oromadu kaga soo horjeedaan qolada kaniisadaha ama qolada orthodoxiska ee amxaaradu inay maamulaan waa midda maanta cabsida ugu weyn gudaha waddanka Ethiopia laga qabo waa sababta aan dhowr jeer oo kala duwan uga hadlay arintan annagoo soo xiganayna warbaahinta iyo sidoo kale dad badan oo arintaas iyada si dhow la socda ama xaaladda waddanka Ethiopia ugba waxaa meesha ku jirta marka dagaal baa isna dhexda ku jira oo gobolkan Shawa ee deegaanka amxaarada waa ka dagaaladu ka socdaan oo amxaaro ay leedahay nabadiid baan la dagaalamayna oromona ay leedahay dadkanagii baa la xasuuqaya marka arintu waa dabayl ka soo duushay gobolka Shawa deegaanka oromada markuu dagaalkaasi bilowday ka bilaabatay midan ah inay iyaguna dhinacan dagaalkan ka furaan dagaalkiina waa kan sababay dhimashada iyo dhaawaca dibad baxyadii dhacay ee deegaanka oromada ka dhacay maalmihii dhaweeyd isku soo wada xaaladu wali waxaad moodaa in Ethiopia ay wali kala taagantahay hal wadana aysan qaadin Abiy Ahmedna uu wali isha ku hayo wadadii uu qaadi lahaa isagoo taxadar ka muujinaya inuusan qaadin tallaabooyin dagaal uu ka dhalan karo sidii dhacday 4 November 2022 dagaalkii bilowday ee sanadka hadda aan ka soo gudubnay November tiisi wadahadalkii ugu horeeyay
iyo halkii ugu horeeyay dagaalkaasi lagu joojinayo in lagu gaaro. Oo maasintii.